حابته لدى حديقة لحالي حولي حقنا حق والبعد ويدى له ديرة لوكا حولي حقنا دي حالو فانو هدو حير حبيرا نقولنا الحب كوني وحجي بالي لا قابو وحجي هذا الجرات حالو waddan kasta oo kamida wadamada adduunku waxa uu leeyahay il dhaqaale oo ay ku dhisan tahay hankiisa horumar dhaqan iyo dhaqaale kaasiyo ilaalintiisa horumarintiisa iyo daryeelkiisaba xilka ugu weyn ay iska saarto dal kasta dawladdiisu Soomaaliland waa kamid wadamadaasi waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kamid yahay wadamada geeska Afrika ee rabbi ku galaday hodankana ku ah isla markaana lagu majeerto dhigista xoolaha ugu wanaagsan ee adduunka gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waa waddanka ugu badan dhinaca xoolo dhaqashada dal ahaan xooluhu waa laf dhabarta koowaad ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalku dhismaha haykalka dowladnimada hay'adda ugu mudan ee dowlad kasto Soomaaliland soo martay xilka ugu culus iska saarta waa wasaaradda xanaanada xoolaha taasi oo xilka saaran yahay daryeelkooda caafimaadintooda dhigistooda iyo ilaalinta tarankooda sida darteed muxuu yahay qorshaha siyaasadeed ee wasaaraddu marka laga hadlayo qaab dhismeedka ahmiyadda koowaad ay ku dhisan tahay shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland وسارد حنانضة حوله كودهان شقد عي قبطار وحاي لم يتهاي تاي وسارد عفمات قبطوه كلا وسارد عفمات وحاي كشقيسا بني آدمي تنا وحاي كشقيسا هرمرينتا عفمات يدوينتا يحنانضة حولها النور بي كشقيسا يحيوان كلابا wasaaradani qaybaha ay ka kooban tahay iyo guud ahaan shaqooyinka ay waqtigan gacanta ku hayso waxa idinka soo waramay oo soo marteen madaxda wasaaradda ee kala duwan meelaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu ka hawlgasho inta badan waa dhulka ay xoolaha nooli ku nool yihiin ama xayawaanka duurjoogtiiba joogo waxaan imika haleelaa oo karti u leenahay inaanu gacanta ku hayno caafimaadka iyo caafimaadinta iyo xanaaneynta xoolaha oo aan weliba xanaanada xooluhu dadkeena aanu imika uun ay bilow u tahay inay sameyn karaan meelo xoolaha lagu hayo oo xoolaha lagu xanaaneynayo oo daweyntooda iyo quudintooda iyo calafkooda intaba lagu wada hayn karayo hadiiba ay laf dhabarta dhaqaale ee Soomaaliland ku tiirsan yahay uu yahay xoolaha nool isla markaana xoolaha ugu sumcada badan suuqyada sayladaha caalamku ay yihiin barbaraawiga door intee leeg ay wasaaradda xanaanada xooluhu ku leedahay siyaasad ahaan xoolaha marka laga hadlayo dhinaca suuqgeynta imika suuqa xoolaheennu wuu ballaadhan yahay Sacuudi Arabiya oo waqtiga xajka tirada ugu badan si joogtaana u taga Yaman baynu geynaa عمان بينو قينا مصر با صوت البطا أو دبي مركا لنا عسوقة إن لباتوين كمجرتو إنا قابا دي حولها أقوبة دلنا وحكا نوفان بربراء و إنا قو سمعادة إن بربراء لا إلعانية سمعادة حولو نوفين تيدا براند كي نوا بربراء بربراوي با حوليه إنو آي كوتاقان و نقانهان دي قرنية سو جرتي مركا dekedaha inkastoo tartan jiro tartan baa jira cusub oo maxjaro badan laga furay Djibouti Boosaaso Xamar Itoobiya iyaduna hadda jigjiga iyo ka wada intaaba waxaan kula tartamaynaa magac samidaas sumcadda berberaawi hawsha ugu culus ee ay qabato wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland waa caafimaadinta xoolaha oo joogto ah iyo sidoo oo kale tallaalka xoolaha sanadkii mar ilaa laba jeer iyo ay tiimam kala duwan oo ka socda wasaaraddu ay gobolada iyo degmooyinka dalka ugu baxaan si ay uga shaqeeyaan hawsha caafimaadinta xoolaha way marka tallaal la yiraahdo iyo daaweyn waxa faa'iido badan waxtar badanna
وتري حول حويان وتلالك وحوية وتلالك كأب مهم كينا وحوية كتلالك أي تلال ذي الله سبحانه يوم مهم قيمت الله بدا عاف ماتك وكقادني وحوية وحوية داوينتي داوينت واحد بعد هذا مركو حنون كي ماتو ضد كين وحوية داوينت واحد شكل قادر داوينت وش كقادر يا سيداس بزيد راشي كوكلا داوينت ردي راشي ما وحوية وحنون بيدويرس عذر بيدويرس عذر كأل داوينا يعني وين عذر لي قانون نقضه هدي عذر كي أنا عذر أنا أعد قرأين بعمل وأما أما دي قبل عشبه رو أرجو يهاي داود حمك ما تريش والداود كله لنا عيشه وين الداود واحد داود لسه حنون كأت قرنا بالداود السنة حيسات داود لسه مركه وحوي لبضة قيبوط أي واحد برتوك كلاش خيسة الحمد لله إمك زي السنة دي هود بيجي تلاله ويفرح بديه وتلال بحوي أنت بدو حن سامينا حنون هذا دب دقوف هذا أو سدا سوسن كوه كله الفرو قارعة المهاي سبب قارعة أو وقت قريب حاضر كابا يسجل نقول قد تشرنو ويسجل لاعب قريب صدح مليان تلاقي الكوي قرشها وجوين أي وسارة السنة كاستقبا توا عافي ما دين تا يتلال كحولها إن كستو عذر هذا أصيب حوله كلا دوين يهين إسلام مركان قاركود يهين عذر هذا سيدلا مر قرا صف مر يسف ضد أقلافن كران تروين يتروين حول أه أو كلا دجل يداق بفوق أي دخاتير ترب بدن يحل دريال خبرة بدن أولى عافي ما دك حوله أي جور كستكوها ولين يهين علم بارس حضبة عذر كلا سودر sha nolosha xoolaha hadaba muxuu cudurku ugu weyn ee sanadkan ay ka daweeyneysay wasaaradu aha xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkan marka hawsha aanu qabannay waxa ugu muhiimsan wasaaradan talaalka aanu talaalay xoolaha nool oo laga talaalay sanbabka sanadkan us hay'adda FAO ayaa gacan naga siisa سيد منا لباب قل جودهان سطح بقول يلح يلحن نختار أيها كاو جلا وسارد أو حنان دحولها عفمات حولها صبرتي وسارد ثلاث كاسي رجع كد إنتاين لك أو كل كالي يالي هنا وحيجون كاو جلان إن نختار كاكلش قيان ثلاث كا يدوينت تيمم كانو درني وحي بركا وذا قبنا يان لبضع هولد هدي أي تلال كي تهينو ويفلينيان هدي هالكا أي تشوغان أي حنون حورات كروك المانا واي واي سمينيان سدح مليان أو نيف أي قرشوه وها إمكا إلا إمكا لبا مليان يبقلكن أيام تلال إلا إمكا حورشا بقلكن كلونا وان دوين intaasii waxaan ku qabannay 6 week ama 6 toddobaad ee u dambeeyay 3 toddobaad oo kalena weyn oo harsan yihiin oo waxaan ku qaban doonaa inta noo dhiman ee 3 milyan ka dhiman hadii talaalka ay tahay daawintuna way sii soconaysaa inkastoo wasaaradda ay ka maqan yihiin qalab fara badan oo gaadiidku ugu muhiimsan yahay oo ay baahi u qabtaan haddana ilaa imka inta awoodeena ah waxaan isleenahay waa bu xuseen wasaaradani shaqadii ay qaban kareysay oo dhan waa ay qabtay sanadkan waxa cusub oo ay soo kordhinay marka laga yimaado dib u habaynta maamulka maxjarada oo aynu sameynay waxa kale oo aynu sameynay oo la dhisay miisaaniyadda imika la gadiyay haatanna hawlgeliya laboratory international oo aynu heshiis la galay laboratory-gaasi international ka ahi xoolaheena dhoofaya ayuu kontrolaya caafimaadkooda waxa kale uu kontroli doonaa meelaha haddii aad soo martay maxjarada mid walba laboratory baa ku yaala maxjar waliba wuxuu leeyahay laboratory u gaar ah marka waxa meesha ka maqnaa laboratory-gii dawladdu lahayd kii ay dawladda wakiilka ka noqon lahaa ayaa meesha ka maqnaa kii baa nimanka diyaar u nahay oo aanu heshiis kula nahay shirkad caalamiya oo laboratory caalamiya oo la aqoonsan yahay inkastoo hawl culus oo kharash iyo gaadiid tiro badan ay ku kacdo hawsha talaalka xooluhu haddana hab nidaamka talaalka xooluhu waa mid ku dhisan cilmi iyo aqoon hadba awoodda neefka ku xiran taasi oo loo eegayo inuu neefku qaadan karo talaal iyo in kale ayaa soo gubnaa
daawayntii sidoo way marmar socotaa oo waxa weeyaan macnuhu neefkii waxa sidaa dadku baalka sa dhaqtarka marka tagtaa mar farmasi tagto dadkuna kuyuumay ku jira xooluhu waa saas oo kale laga xoolaha farmasigoodi waa waxa weeyaa waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhaqaatiirteedii marka anaguna si weyn tiimum wareegaya oo 25 tiim baa ku jira dalka oo gees ilaa gees gobol kasta gobolka maroojex ama awdal ka soo bilowno 4 tiim baa ku jira gobolka maroojex 5 tiim baa ku jira gobolka saaxil 3 tiim baa ku jira gobolka togdheer waxa ku jira 5 tiim baa ku jira gobolka sanaag 4 tiim baa ku jira gobolka sool 4 tiim baa ku jira tiimamkaasu mid waliba aag buu qaabilsan yahay aag bay wareegayaan aagaga xoolihii dadkii xoolula halkaas ugu keenaya marka neefkii la talaalay imika sababka aadhiga inuu talaalay sababka aadhiga inuu macnaheedu waa riya waayo haddii idaa ku dhacayaa si fudud ugu dhacaya sensitive baanu ahayn ama waxaanu ahayn dareenkoodu markiiba si fudud buu qaadanay laakiin riyuhu markiiba way boojiyaan oo xanuunku dhibaatada fara badan buu keenaya dil ilaa dhimashu keenaya kolka maaha marka in la yidhaahdo dee loodii oo kale sababkii laga talaali maayo geeli sababkii lagama talaalayo talaal kalena marka imika looma hayo hawshiisi laguma jiro waa in daaweyntiisi la hela adhiga laftiisa ama riyaha laftiisa kuwii buka daweyn la daweeya maaha laakiin in la talaalo neefkii neefkii caafimaad qabo neefkuna marka dadkeenu halkaan qalad bay ka fahamsan yihiin waxa wey neefku markuu caafimaad qabo mugiisu buuxo hilibkiisu buuxo awooddiisu buuxdo ayaa la talaalaa lama talaalo marka uu jilicsan yahay waxaweye neefku waxaan waa awood la sii siinaya xanuunka laftiisa baa dee lagu mudaya waxa loo sii siinayaana si neefku awood u samaysto ugu samaysto xanuunka xanuunkaas hadduu mar dambe imika muddo gudaheed kusoo noqdo waxa weye neefkaas la talaalay waxaa la arkaa inaanu kuba dhicin ama si yaro fudusaalshaga ugu dhaco marka saasay u kalaasaan treatmentki daaweyntii iyo talaalkiina saasay u socdaa neefkii caafimaad qabina neefkii caafimaad qabina waa la talaalaya neefkii bukayna nooc doona meesiki doona ha noqdo waa la daweynaya xanuunkii hayay baana laga daweynaya waxaan lahayn in laga daweyn maayo wax layskagamana moodaya daweyni maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta nolosheenna dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna intaba reer guuraaga ama xoolo dhaqatadeennu ma leeyihiin khibrad aqooneed oo la xidhiidha dhinaca caafimaadinta xoolaha oo aan ka ahayn khibradda daaweynta ee ay dhaqan ahaan iskood isu bareen iskana soo dhaxleen abidkood ka sokow wasaaraddu ma siisaa tababaro la xidhiidha dhinaca aqoonta caafimaadinta neefka iyo daaweyntiisa waxa weeye maye dadkeena reer miyigii markooda horey tababaran yihiin xoolaha way ku dhasheen dabadeetana way ku dhaqmeen inta badan tababar fara badan oo ah sida irbadda loogu mudayo waxaan ahaynoo ay u baahan yihiinba way iska yaryahay waxa kaloo u baahan yihiin inay gartaan xanuunka ka uu yahay iyagaaba laakiin qaar badan u leh aqoon marka dadkeenna dhakhaatiirta yaree la joogtaa dhiirigelin bay u samaysaa laakiin waxaan ku ammaanaynaa inay khibrad waayo aragnimo oo fara badan ay leeyihiin markooda hore dhakhtarku se wuxuu ka caawiyaa waa daweynta sida neefka loo daweynayo sida muuqata waqti xaadirkan shaqada wasaaradda iyo awooddeeda dhaqaale waa mid aad u fiican ka sokow haddana miqyaaska maraaxilkii kala duwanaa marka loo eego waxaa jirtay maray awooddeedu dhulka ahayd oo aanay awoodi karin haba yaraatee xitaa daaweynta neefka xoolaha ah dalkeena waa la socotay burburkiina gaarina waa la soconay dalmar hadduu burburana wixii si kastaa way burburayaan waxaana qaadataa si wax loo burburiya way dhib yarta laakiin sida wax loo soo dhisa way adagtay mu time baana qaataa marka wasaarad kastaaba burbur fara badan baa gaaridii wasaaraduna waxay ka mid tahay wasaaraddii burburka ugu ballaarnaa gaari wasaaraddu muddo dheer baa dee waxaydu time dheer bay ku qaadatay inay dib u soo kabato dhibaatooyinka ugu horreed waxaa jirtay inaanaynu mar aynu haynay aanaynu talaal la haynin dawana haynin aynu wixiina doonin inaynu qabanno maanta se alxamdulilah rabbil caalamiin waxa weeye wax badanna waynu qabsoomeen wax badan badanna way naga dhimanyihin marka mar ma wada dhammayn karno haddaynu dhahno wixii aynu wada dhammaynay ma dhammaanayso caafimaadkuna waa sida dadkaa dadkoo kale wax dhammaanaya xooluhu maalin walbana qaar baa buka maalin walbana xalal cusub baa ku gubanay maalin kastana
لكن حنو نظر في ضيا مركب لاجيس لاجيس في ضيا يوم بخطرته كله الحمد لله يمكن يمكن مددا أنت وشرد شوقي مرنا ما يمتعين إن حنو نظر معاسي إنه قال هذي ما دي أنه وحوي وحنو كوا حنو لا إنه كورتي كرلي قوبيه أي كبر عمه هذي قرر حنو نظر مركب كسوة بحان حدوده ويدا دلال بين حدود الله نهاي دين عول بحدود بين نجحته حق اليوتيوبيا يعني نجحته وانو حوله إني حوله إنه توبيا مرة وصعري يا مرة ويكيما يا مرة وجود بيا نده حولنا وكو دور هنا بركة الحنون ذودي يدي تود والله إيمانا يا وحن هذي قرر الله علوس علاش كسرنا إن حدوده قال إنه هذي قرر الله إيش أقوها إنه سيد حوله إنا حوله إنا أقول بعد ويا دالو ديرا دوكا حوله إنا حوله إنا إذا حنا سويا إني حالو فانو ادو حير حبيرا نقولنا الحب كوني نقولنا الحب كوني نقولنا الحب كوني نقولنا الحب كوني وحجي بالي لا قابو وحجي هذا الكرات حالو abaar daran oo galaafatay nolosha duuyo xoolaad oo tiro badan iyo dad labadaba ayaa horantii sanadkan ku dhufatay Soomaaliland gaar ahaan gobolada galbeedka dalka door intee leeg ayay wasaaradu ka qaadatay samata bixinta abaartaasi aan waa ogtiino aan xilligi abaartu weyn soo martay abaar xun bayna soo martay ilaahayna weyn naga sabato bixiyay abaartaasi doorka ay wasaaradani ku lahayd labo ha mid waxa weeye xooluhu way dhimanayeen gaar ahaan dhinaca galbeedka iyo bariga shisha marka waxa ay u dhimanayeen waxa ay ahayd calaf darro waxaan haysanin baadki biyo laali may jirin farabadani oo biyaha waa la gaarsiinayay ama booyad lagu gaarsiiyo ama kaag dhawaadaba laakiin calaf baan jirin waxay xooluhu cuni lahaayeen marka ay gaajadu timaadana xanuuna ka dhalinayay marka wasaaradda xooluhu waxaanu sameeynay tiimam heegana waxaanu dul toogtaagnaayeen meel kasta oo jiid kasta oo ay abaar joogto waa ay taagnaayeen waxa kaloo sameeynay qaar kale oo wareega oo jiidaha aanay abaartu wari gaarin wareega oo ka sii talaalo wixii dhibaato ku iman lahaa una sii diyaar garooba waayo abaartu waxay ku timaadaa gabigeeduba afar wiig gudaheed ayaa ama la dareemaa ama ay jabtaa marka afartii wiigay gudahoodii waxaanu galay heegan culus waxaanu ku guuleysanay mar kale hay'adda FAO uga mahadnaqayna waxay noo keentay hay'addaasi bahalaha martaangiyo la qaadi karo taangiyadaasoo qaarkoodna konton foosta ay qaadaan oo biyo qaarkoodna boqol qaadaan qaarkoodna laba boqol waanu qaybinay dhammaan gobollada dalka oo dhanna waanu gaarsiinay waxaanu sameynay xoolo fara badan oo markaasi la daweeyay iyo markii uu dhammaaday abaartiba taasina khatar kale yeelatay oo marka roobku da'ana xooluhu way jilcayaan xanuun cusub baa haddana markaana ay la kulmayaan taasina waxay nagu keentay inaanu inagu ka galno dagaal oo dagaalkaas dadaalkaasina uu noqdo inay dhakhaatiirtaasi wareegaan sanadka oo dhan dhakhaatiirtayadaasi soomaa hooyeen way wareegayeen marna talaalka kusoo gaaray marna abaartiba isbeddelka cimiladu waa mid saameyn dhaba ku yeeshay duruuftii nololeed ee dadka iyo dunyo labadaba gaar ahaan isbeddelka cimilada ee adduunku waxa uu sababay
إن حلي روباد يدي ليقاني قاركود ماشا كبحان إسلامر كان بي يران حوق لي إيا حالف باعني سوفوت سارو حول دقاتة دي سومالي لان arintaasi waxa ay si toos ah culays iyo warwar dhinaca shaqada ah ugu kordhisay wasaaradda xanaanada xoolaha maadaama ay tahay hay'adda u xil saaran xoolaha iyo daryeelkooda waxaanay markiiba dadaal u gashay wasaaraddu sidii ay ula tacaali lahayd biyo yaraanta iyo xaalufka ba'an ee soo horta marka ugu horeysa isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in dhowrkii sannadoodba laba saddex sannadood markii la joogaba ay abaar timaado abaaruhuna inagu soo noqnoonayeen iminka beryahan si isku dhadhow marka sanadkii dhow sanadkan abaartu waxay u badnayd dhinaca galbeedka dalka gobollada galbeedka gaar ahaan awdal iyo selal iyo gobolka maroodi jeex qaybo ka mid ah marka wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya oo ay ugu horeyso hay-adda FAO ee cuntada adduunka waxaanu howlgal badan ka samaynay sidii gobolladaas loo yarayn lahaa dhimashada xoolaha oo dhowr qaybood ah marka ugu horeysa qalabka loo adeegsado biyaha hay-addu wasaaraddu waxay qaybisay taangiyo biyaha lagu kaydiyo oo badan oo la geeyey dhulkii ceelasha ahaa ee xoolaha ay ka cabayeen iyo dhul aan biyaba lahayn oo booyada loogu dhaaminayey in la geeyo qalabka biyaha talabaad waxay ahayd tiimam daaweynta xoolaha ah oo iyagana loo diray dhulka abaartu ay aada uga jirtay abaarta waqtigaas waxaa sii cusleeyey dhinaca Itoobiya oo laga soo hayaamay iyadana marka labada gobol ee galbeedka awdal iyo selal aada xoolo usoo hayaamay oo fara badan iyadoo awalba daaqu iska yaraa haddana ay culays soo saareen marka gurmadku wuxuu u badnaa dhinaca biyaha iyo dhinaca daaweynta xoolaha waxaynu kala ogeyn iyadana in gobollada bariga gaar ahaan gobolka Tagdheer caws boqol gaadhi oo caws oo ay soo iyaguna kugu soo deeqeen wasaaraddu ka qayb qaadatay inay la habayso meelihii ugu baahidu ugu darayd ee la geeyey oo laga shaqeeyey inkastoo ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddu inay diyaariyeen qorshe lagaga hortagayo abaar mar kale soo noqnoqota balse ka hor inta aynan u gudagelin faahfaahinta qodobkaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha somalilan mudane cabdulaahi maxamed daahir cukuse waxa uu xusay in shaqada wasaaraddu tahay mid ka mug iyo miisaanba culus inta aynu soo sheegnay islamarkaana ay wasaaraddu ku shaqayso qiimeynta tayada caafimaad ee goobaha qalliinka sida kaawaanada xoolaha lagu qalo iyo sida oo kale ilaalinta agabka caanaha lagu keeno iyada oo sidoo kale wasaaraddu suurto gelisay dhismaha hangar casriya oo u gaar ah iibka caanaha waxaan doonayo kaloon in ku raaciyo wasaaraddu intaasoo keliya kuma ay koobnaato wasaaraddu waxaan samaynaa qaybo kale ka shaqaysaa waxaa jira kawaanada xoolaha waxay ku leedahay lug weyn waxay eegtaa bal xoolaha nool meesha saylada ah la keenayana waanu eegnaa caafimaadkooda meesha xoolaha lagu qalana caafimaadkooda dhakhaatiir baa noo joogto iyagana waanu eegna dowladaha hoosaa kawaanka xukuma laakiin annagu waxaanu ku leenahay inaanu kormeer caafimaad ku samayno ayaanu ku samaynaa waxaa jira meelo kaloo sariibado caanaha u gaara oo aanu iyaguna gacanta ku hayno dowladaha hoosena aanu ku wareejinayno waa ugu weyntay taargeysa markaa sariibad caanahana nidaamka iminka caanaheena lagu keeno waxaa daraasado fara badan oo ku socda in weelka laga bedelo in qaabka loo kaydiyo la bedelo waxaa jira dhul aanu dhignay tallaagado waaweyn oo aanu ku talagalay haddiiba iminka caanuhu inagama soo hadhaan oo inta soo baxdaba waynu cabnaaye ay inaga soo hadhi lahaayeen meelihii lagu kaydin lahaa ee noqon lahaa qaboojiyeyaasha ah oo aanu tuulooyin fara badan dhignay oo inta badan iminka gobolka maroodi jeex ku kooban laakiin aan weli dadkeenni baranin isticmaalkoodii waxaanu ku wareejinay iskaashatooyin iskaashatooyinkaasi
ayaan doonaynaa imika inaan haddana tababaro cusub oo dambe loo furo sidii ay caanaha si u isticmaali lahaayeen. Abaarta, roob yaraanta iyo isbeddelka cimiladu waa arrin dabiici ah oo aan ku gaar ahayn Soomaaliland balse ay kala siman tahay dhiggeeda dunida sidaa darteed waa daruuri filashada abaar soo noqota mar kale dhacdooyinka meertada nolosha ku soo waajahana in dhugsamaan iyo foojignaan dheeraada loo yeeshaana waa mahuraan si aan meertadaasi mar kale ku asiibin adoo halkii fadhiya haddaba muxuu yahay doorka u diyaargarowga wasaaradda xanaanada xooluhu ee ka hortaga abaar mar kale soo rogaal celisa marka waxaa sii raacda weliba sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha dambe in wacyigelin iyo diyaargarow xagga reer guraaga iyo maamuladaba la sameeyo in loo toog hayo waqti kastoo abaari iman karto sidii loogaga baaqsan lahaa oo dhinacii daaqa dhinacii daaweynta xoolaha dhinaca xakamaynta cudurrada iyo tallaalkii oo ilaa hadda socda intuba ay yihiin wax iskaashanaya hay-adihii nala shaqaynaya laftooda in ma garanaysaa loo jeediyey badankoodii inay ka qayb galaan dhinacan laftooda la bari lahaa dadka sidii ma garanaysaa caws iyo doog xoolaha loogu beeri lahaa inay ka qayb qaataan reer miyigeenna noloshooda wax loola iska cajiibo reer guraayaho marba meel intay ka dhammaystaan wixii daaq ah ay markay dhammaystaan ka guuraan oo meel kale raadiyaan marka sidii bal xoolaha dhaqistooda loogu gudbi lahaa in la baro inay daaqa laftooda ka qayb qaataan dadka reer miyiga ahaa dhinaca kale oo waxaanu ka socdaa dhinaca bariga oo kale banki aroori oo isna la xidhayo si xooluhu waqtiga adag ay ugu baxsadaan biyo xidheenno iyo daaqi iyo roob markuu da-o biyihii qulquuli jiray oo loo joojinayo si biyuhu ma garanaysaa intay halkaas fadhiistaan cawsku markuu baxo ubaxii daadiyo si uu looga hortago nabaad guurkii xataa daaweynta neefka iyo tallaalkiisa oo keliya maaha qorshaha wasaaraddu balse wasaaraddu taba kale oo habsami uga faa'iidaysiga oontooda ah ayay fulisaa qorshahooda dhinaca kale wasaaraddu iyada lafteeda waxay dhiirigelinaysaa habsami uga faa'iidaysiga khayraadka xoolaha hadday tahay hilibkii caanihii manfacii kale xoolaha mashaariic badan oo lagu horumarinayo hadday tahay caanihii oo kale ama wadooyinkii caanuhu soo marayeen la hagaajinayo ama qalabkii caanaha lagu keenayay magaalooyinka oo la baraya sida fayadhowrka caanaha caano fiican inay dadka soo gaadhaan fayadhowrka hilibka oo iyadana dad dhakhaatiir oo hubinaya xoolaha iyo hilib weliba la dhoofinayo hay-ado ku hawlan oo warshad burco ahayd oo dib loo dhaqaajinayo xoolaha la dhoofinayo laftooda intaanay berbera gaadhin hubintoodii in la hubiyo meelo lagu sii nasiyo wixii cudurra in laga jeegareeyo howlahaasoo dhan baa guud ahaan ay wasaaraddu wadaa oo isdaba jooga marba marka ka dambaysa wuu sii kordhayaa dee xilka wasaarad ahaan ka saaran siyaasaddii horumarinta xoolaha xaggii caafimaadka iyo xaggii ka faa'iidaysiga khayraadkoodii labaduba waa isdaba jooga waa wax saa u socda inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliland waxaa ku nool xoolo iyo xayawaan kaleba sida ayda daanyeerka dameeraha iyo wixii la mida ka wasaarad ahaan door intee leeg ayay ku leedahay daryeelkooda qayb bay ku leedahay wasaaraddu mas-uuliyaddeedana waa ka mid inay xoolahaasi caafimaadkooda ilaaliso iyo inay xanaanadintooda ilaalisaba laakiin xoolahaasi inay suuqa ku dhex noolaadaan iyo inay ku dayacnaadaan xilkeeda waxay iskale dowladda hoose waa laba hawlood oo kala duwan anagu neefkii buka ee laamida qarqarkeeda ku buka marka lasoo arko ama lasoo sheego waxaa qasab nagu ah inaanu keenno halkan laabortorigayagan iyo meesha lagu qalo neefka ee halkan dhakhtarkayagan ku taalla wasaaradda dhexdeeda ku taalla ina dhakhaatiirtan markaa daweyso dawadiina waanu u hayna laakiin
dawladda hoose ay xilkeeda koowaad tahay inay ka basriso xirca ay xooluhu ku qabaan suuqyada dhexdooda waxa jira ayda ayaa si xun ugu nool aydu silci fara badan bay ku qabtaa dadkana dhibaato ay ku haysaa ma aha in la laayo laakiin waa la xal kale ayaa loo baadi doori karaa iyo si kale oo ay u nooleyso meelaha lagu xareyn karaa xariyay u samayn karaan ka baxsan magaalooyinka laakiin waa mas-uuliyad dawladda hoose ay dayacday haddii ay hargeysan tahay iyo haddii magaalooyin fara badan oo kaleba aad ku aragtay anaana kula qiraya dawladda hoosena waa nagu yeedhinaya golayaasha deegaanada inay wax ka qabtaan xoolahaasi berigii hore waxaa jiri jiray meel la yidhaahdo boonka meelahaasi waxaa lagu xarayn jiray rida soo dhex marta suuqa ayay intii dawladda hoose qabatay lagu xarayn jiray dameerka lagu xarayn jiray qofkii iska lahaabaa soo doonan jiray dabeetana lacag ganaaxa intuu bixiyo ayay dawladda hoosena dakhliba ka soo geli jiray qofkiina neefkiisa dabeetana dad xoolaha raaca oo dibadda uga saaray magaalada ayaa beryaha jiri jirayoo mashqaayad laga siiyo adarsi wixii ay u soo noqdaan dawladda hoose mas-uuliyaddaa leh annaga si haddaad aragta iyagoo caafimaad ahaan dayacan waa xil aanu leenahay inaanu daweynayna diyaar baanu nahay ۶ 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